xaaladda shubanbiyeedka gobolka Togdheer ayaa kor u kacday iyada oo bukaano hor lala keenayo isbitaalka magaalada Burco. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo diyaariyay wariyahayaga Cabdiraxiin Axmed. Caasimada gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa la ciirciiraysay dad badan oo u soo ritay cudurka shubanbiyoodku, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey tiro aad u badan oo bukaanka la soo dhigay isbitaalka guud ee magaalada Burco, oo markii uu buuxsamay goobo kale oo dadka bukaanka ah loo daadguraynayay sida dugsiga tababarka caafimaadka. Waqti uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Salabaan Ciise Axmed Kaar xigla toosiyey uu kambeyn siyaasadeed ku joogo magaalada buu hoodle, sida oo kale aanay arrinkan dadaalkii loo baahnaa aanay ka geysan maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Togdheer, dadweynuhu aad u dhaliilsan yihiin. Karsan TV ayaa u korgalay xaaladda shubanbiyoodka faraha baas ku haya deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee magaalada Burco ay noo sheegeen in celcelis ahaan ay maalintii diiwaan geliyeen in ka badan 30 kiis oo shubanbiyood ah. Welina ay socoto xaaladda dadka uu soo ridanayo. Maraanu booqasho ku tagnay macadka tababarka caafimaadka ee Burco, ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay agaasimaha guud ee macadka, kaasi oo telefishinka Karsan uga warbixiyey xaaladda dhabta ee shubanbiyoodka iyo baahiyaha ay dadku qabaan. Laga bilaabo 12-kii bishii 4-aad waxaa loo isticmaalay inaanu ka dhigno cusbitaal loo isticmaalo oo lagu daaweeyo dadka shubanka ku dhacay. Kabacdi markii cusbitaalka awalba culays badan uu saaraa oo uu buuxdhaaf ahaa oo ay buuxiyeen dadkii kusoo tabaaloobay abaaraha oo xanuuno umulo iska culays badan saaraa, tanina ay noqotay culays kale oo soo kordhay. Waxa uu damiirkayguna siin waayay in waxbarashadii la sii wado. Marka ardaydii waxa la geliyey gurmad ayaa la geliyey qaran. Halkan ilaa 12-kii bishii 4-aad waxaa lasoo dhigay dad ku dhowdhow 400 oo kays. Dadka u shaqeynayaana waxa weeyaan ardaydii seniorka ahayd iyo macallimiintii. Alxamdulillah waa la daweeyey dadku, waa badankoodii wax dhimtay, waa yaryihiin. Qof laba ayaa naga dhintay 400 qof. Runtii laakiin xaaladda culays aad iyo aad u farabadan sida ka muuqata. Meeshu dee ma ahayn cusbitaal, waxay ahayd galaasyo yaroo 4-5 galaas ah. Galaasyadii way buuxsameen, barandayaashii way buuxsameen, dhirtii way buuxsantay. Yacnii culays cusbitaal oo aad u farabadan ayaa dee dusha naga fulay. Laakiin alxamdulillah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dee inuu noo fududeeyo. Annagana dee waajib qaran oo nasaaran weeyaan. Laakiin waxaan u codsanaynaa oo aan doonaynaa bulshadu inay nala wadaagaan. Xanuunkan iminka aad daweynaysaan bal u bulshada u sharax muxuu yahay xanuunkan? Runtii dee xanuunada shubanku way fara badan yihiin, waxaana lagu kala cadayn karaa shaybaadh ama leeb baa lagu kala cadayn karaa. Maanaan baadhin annagu leeb kumaanaan baadhin, laakiin waxaanu la dadaalaynaa un inaanu maadaama ay u badan yihiin shubanno kala duwan inaanu dadka uun daweyno marka naloo keeno oo aanu ku bilowno infusion, maadaama dadku shuban fara badan iyo mantag iyo xanuun badan jiro iyo casiraado iyo xanuun badan jiro inaanu daweyno un. Laakiin shaybaadhkiinu ma saamixin dee shaybaadhaha lagu kala cadeeya nooca xanuunka ama nooca jeermiska ee keenay. Marka maanaan baadhin annagu, laakiin waa kolleto waa xanuuno aad u fara badan oo ka dilaacay dee proseskii ama biyo yaraantii, biyihii wasakhoobay, biyo xumaantii, xanuunadii, nafaqadaradii ka dilaacay, cunno xumadii. Dadka ay kusoo dhacayaan waxay u badan yihiin dadkii awoodda daraa, caruurtii, dadka waayeelka, dumarka ayay u badan yihiin. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, magaalada Hargeysa.